تقتل ثم الرب للداء بح بش بح بنادر انا قبلها ساسمايل دقون ويام دي كي مقالة جنال waxaan ka rabaa muqaalaha janaal taa maqashin macnaa iska fiiri leemaha aan inta fiirisa ka ord leemaha waa muqaal ku ajabinaya ka dhaxarkay barnaamij shikha yaabnaaya ka dhaxarkay wax aad inta ka yaabto ka ordaysid soo noqonaysaa ka dhaxarkay daarbtu ma fahantay subscribe iyo subscribe iyo waliba commentiga iyo like ta iyo share ta wixii la dhadhahay oo dhama aragtay ala soo dhaha asxaabe